waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo aadan iyo ibraahim oo ibraahim oo amiira sida qaabkii ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan u soo dhaweynay. Horta ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira jabhad ka mid ah taliyaheedii amiirkeedii in muddaahna dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka marka jilimarka ilaa iyo lambarixdan aan isaga daba taqno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaasna dhex mara kadib dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badan ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo yiraahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed oo saan looga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaan dowladnimada. Waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo adigu rag dhalinyarta kamid oo soo xariiriyey kadibna sidaasaa taleefanka laygu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada dowladdiinni waan soo dhaweynaynaa fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aanka soo qaateen waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday, madaxweyne Soomaaliya hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo kusoo dhaweynayo hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kale oo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladdooda Soomaaliya isku soo dhiibaan yimaadaan dalkoodii walaalood u yimaadaan. Intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon insha allahu ilaahi.